قدوميها هيادا مارين تمسيبوين كقران كمدرى محمود معلن عبد الله يا عاو كرمير كوتاقي كيت كاما بقار كاي ادى او اي كسعو تراريستا قواريس سيدا ديق معاونا اكواس او كو جهان تولوين كي يدقان ندا كو هري ريسان مقالة بلدوين اي حرون تقبل كهيران ولغا عبسيقة با ايني قدوميان بيها حل دالك اي كعورتي روب كدايرتا او اد وحوغن كان حجمي بادان كوي هوري كاس او وتفت هادو iya daadadka el nino deeqdan gargaar ayaa ka kooban raashin daawo iyo marakina cuyin waxana ay gaareysaa ku dhawaad 200 tan waxana ay hay'addu ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baladweyne sodma ayaa wada dadaalo looga gaashaamanaya xaaladda el nino iyadoo goobaha laga cabsii qabo in biyaha ay go'doomin karaan ay gaarsiinayso deeqo gargaar ah shacabka halkaas ku nool gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin abdulle oo shir jiraa'id ku qabtay baqaarka hay'adda ayaa ka warbixiyay deeqdan gargaarka isagoo shacabka Soomaaliyeed si gaar ah kuwa degan hareeraha wabiyada biyo mareenada ugu baaqay in ay aad uga taxadaraan xaaladda el nino waxaan joognaa marka la intood baqaarkii hay'adda maareynta masiibooyinka oo ka dirayno raashin aan ugu talagalnay dadka ay saameyn doonaan fatahaadaha oon rabna inaan kaga sii hor dhacno kuwaasoo runtii aan ognahay inay meelaha ugu daran ay tahay Baladweyne iyo hareeraheeda taasoon caawa halkan ka rarayno raashin aan u dirayno magaalooyinka ku hareereysan Baladweyne oo aan rabno inaysa intaysa go'doomin in la gaarsiiyo waxlaale wixii aan heli karno sida raashinka marakanaacada iyo bustayaasha ama waxyaabaha ay ka ugan karaan qabowga iyo waxyaabaha noocaasa waxaan rabnaa hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ku dadaalaysaa inay ummada Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeyso inay uga digto xaaladaha jiro waxaan rabnaa halkan runtii inaan mar kale intood uga digno dadka webiyada hareeraheeda joogo oo aan ognahay inay saameyn karto fatahaaddu inay mar hore ka sii tashtaan inay ka wareegaan waad arkayseen maanta roobkii ka da'ay magaalada Baydhabo culayska uu lahaa roobab intaas ka badan ayaan filanaynaa marka walaalayaal waxaan ka rabnaa waxa la yiraahdo alniinada waa roobab aad u tiro badan oo fatahaad iyo flash flood ama daadad runtii ka soo rogmanayo buuraha keeni karo waxaan rabnaa marka inay dadku ay taxadir muujiyaan annaga ka sodma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla joogno inaan intaysan dhibku imaanin idin nimaado inaan dhibku markuu yimaado idinla joogno inaan wax alla wixii aan qaban karno aan qabanno annagoo ka amar qaadanayno madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo prime ministerka oo markasta nagu taadiidiyo inaan ummada Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeyno maxamuud soo faysana shabeelle TV muqdisho